وحصو داد دادالو حاليسكو اي حشيسكي سفقرادي سومالي لان ايو ايتوبيا كواسي هو اي كوحو ليهين دلال سومالي اللحو الفاهي ودنك امريكانك هدبا محايهين دادالدت ان حاليستاكو اي سفقرادك مدحوين بيحي الرئيس الوساري ابي احمد محايسك بدلي كران اسفهمك سومالي لان ايو ايتوبيا ودحيا وربحنتي ان انها اي نكسو كوبينا سفيرك ودنك امريكانك اوكوغا سوماليا او ورئيس للاي شاي ايا شاي inay wadaan dadaal xoogan oo ay ku doonayaan inay ku joojiyaan xisadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya taasi iyo salka ku haysa heshiiska safgarad ee madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ay dhawaan wada galeen kaasi oo la filayo toddobaadada fooda inuu soo hayo in loo bedeli doono heshiis rasmi ah tanjiraan Mareykanka ayaa sheegay in asinaba loo aqbali karin dagaal iminka dhexmara Soomaaliya iyo wadanka Itoobiya taasina ay si weyn uga soo horjeedaan Soomaaliyana ay haatan burbursan tahay oo iyadu u baahan tahay garab istaag waxaana uu sheegay inay ku hawlayeen dadaal xoogan oo ay isku hortaagayaan xisadan u dhaxaysa labadan wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo wada hadal dhowr mar ay yeesheen ay fashilmeen ilaa ay haatan aan laga gaarin xal waara dadaalada diblomaasiyadeed oo isdaba jooga ayaa wadnaagu yiri waanu isugu jiidayna Muqdisho iyo Addis Ababa kuwaasi waanu ku doonayno in xiisada haatan taagan cirka isku sii shariireysa hoos loogu dhigo oo isfaham laga gaaro heshiiskan safgarad ee Soomaaliland iyo Itoobiya ay wada galeen safiirka magaalada Muqdisho u fadhiya wadanka Mareykanka oo dabaxa ayaa aragtida madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud xukuumadiisa ayaa waxa uu sheegay in ay ku mintidayaan sidii ay heshiiskaasi isu hortaagi lahaayeen ama ay labada dhinac uga gaari lahaayeen isafgarad uu heshiiskaasi ku sii socon karo ila wareediyo kale oo ay xogaal helayso ayaa si sheegaya in Hargeysa iyo Addis Ababa ay minti hortaynayaan haatan heshiiskan oo muddadiisii dhaafay welina aan loo bedelin mid rasmi ah labada dhinacna ay si rasmi ah ugu adkaysteen inaanay ka noqonaynin oo caqabadihii tirada badnaa ay la soo gudboonaadeen ay iska dhagatireen Itoobiya iyo Soomaaliland ayaa haatan ay labada dhinac kala saxeexanayaan sida ugu dhaqsaha badan iyadoo Itoobiya waa waanaha uu Mareykanku horkacayna aan ilaa iyo haatan dhig jala qusin balse waxa socda dadaallo diblomaasiyadeed oo liddi ku ah aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo inuu heshiiskan hirgalo kuwaasi oo ay iska kaashanayaan Mareykanka, Kenya iyo wadanka Djibouti oo ilaa iyo haatan aan quuska taagnayn dadaalada tan isku soo dhaweynta ee Addis Ababa iyo Muqdisho Soomaaliya ayaa sii fogeysay xalka waanwaanta iyo xiisadii labada dhinac u dhaxaysay markii ay ku dhawaaqday inay taageerayso jabhadaha wadanka Itoobiya taasi oo si weyn uga calaysiinaysa xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyadoo la filayo toddobaadka fooda inagu soo hayana in la kala saxeexan doono heshiiskii safgarad ee madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed.